بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمان أرددا ملك استوعات جوكتان يوقت والبؤات جوكتان ومرك لا يوم على سلبان حسن ديريا عشر هذا إني إنجليش أونلاين كها جارهان قيبته إني زيرو جاهد أرددا لو قد سيا هذا الك قريستا أخرسك جرامر ك يدواقة لوقدة إنجليش ك ذيك جي إمنا يكلية دل بروفيشنال كولج أي كتالا مقالة ده هرجيسا هدي أرجع شهي inaad barato luqadda isla markaana bilow aad tahay waxaan ku haynaa oo hadda ay socota diwaan gelinteedii classes ee 0 ah oo soconaya muddo 4 bilood isla markaana free ah kaliya waxaad isku diwaan gelin doontaa $15 si aad koorsadan u hesho waxaad la xiriiri doontaa nambarada shaashada kaaga muuqda waa $15 isku diwaan geli muddo 4 biloodna aas aaska ingiriisiga baro sida loo akhriyo sida loo qoro sida loogu hadlo qaybaha hoose iyo grammarka hooseba waa kulliyadii Dal Professional College oo fursadan ku siinaysa klaasyadani way socdaan diwaan gelintoodii ayaa socota fadlan hadii aad jeceshahay oo aad bilowtay oo aad rabto inaad ingiriisiga iska dhigto iska dhisto la xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda okay way functional english course course kani waa english keenii functional ka aha okay a0 markii lagu leeyahay ever weeyaan waa maahan qofka ABCD iyo aban iyo pencil loo dhigayaan ee wax weeyaan qof aas aaski loo soo xirayo haday hadalta haday qorista haday akhrista way dialogue waa wada hadal can you introduce me ma ibari kartaa yourself naftaada can you ma awooda introduce me inaad ibarto yourself naftaada why not oo maxaan ku bari waay kalmadaas why not waxaa loo isticmaalaa oo maxaan saas u yeeli waay okay مثلا waxaan ku iri ma guursatay inaad guursatayna waad is ogtahay haddii aad ku jawaabto why not oo maxaan guursan waayo waa I'm called anigu waxa la igu yeeraa hebel baa la igu yeeraa give me hadaba isi father details xog dheeri ah give me isi father details xog dheeri ah isi I am anigu waxaan ahay a Somali citizen muwaadin Soomaaliyeed I am anigu waxaan ahay a Somali citizen muwaadin Soomaaliyeed why did you come here maxaad halkan u timid why did you come here maxaad halkan u timid I came here halkan waxaan u imid for vacation fasax baan u imid I came here halkan waxaan u imid for vacation fasax baan u imid how is the weather waa sidee jawigu how is the weather jawigu waa sidee jawigu the climate cimiladu the climate cimiladu is rather good way yara wanaagsan tahay the climate is rather good cimiladu way yara wanaagsan tahay do you like ma waxaad jeceshahay hot or cold seasons xilliyada qabow mise kuwa kulul do you like hot or cold seasons I interest in anigu waxaan xiiseeyaa spring xilliga guga and summer iyo xilliga xagaaga ah kii kalena muxuu yiri I like anigu waxaan jeclahay autumn dayrta and winter iyo jiilaalka I like autumn and winter I like waxaan jeclahay autumn and winter xilliga dayrta xilliga jiilaalka xilliga dayrta iyo jiilaalka autumn waa dayrta winterna waa jiilaalka waxaan filayaa darsigaas in la fahmay waa macalin Saleeman Xasan Diiriyo idin leh inta ay duruus tan lamida la ku kulmi doono assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh